waxaa yimid muddadaa laba xadhig oo caalamiya oo mid uu leeyahay facebook mid kalena uu leeyahay cambeny weynla socda waxaa iminka saaan ka warhayno soo socdo iyaguna xarka kale oo aan wasaaladahaan aaminsannahay in somaliland gaarahan berber ay noqon doonto xanuun xarhkuhu ay kusoo degaan guddida joogtada ee golaha gurtida somaliland ayaa maanta xarunta gulaha gurtida somaliland waxay kula kulmeen وزيركا كه وزارة دا إسكارسينتا هي تكنولوجيا دا سومالي لان وحن يقود دا وحكا ويدية وزير كه عرنماها اللحر وزارة انتي كلان كان السعودية وزير كه وزارة دا إسكارسينتا هي تكنولوجيا دا سومالي لان عبدوالي سوفي ايا شاقاي ان شركة دا فيسبوك اي سومالي لان كان تاي حارق كاسو عيو اي اوغو تلقى شاي ان اي استعمالا استعمالان وحانو حسي وزير ان حكومات دا ايا صدح دا شركة دا, دا إسكارسينتا اي كوه shirkad ka shaqeyn doontaa kaabayaasha xarkaha internet ka halkan waxaa fadhiya guddida joogtada golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland oo sii shaqaysa into golahu fasaxa yahay warbixin iyo wuxuu golahu ku shaqeyn laaana sii diyaarisa waxay maanta kuugu yeedheen waxay maanta kugu yeedheen in ay k wareystaan shaqadii qaranka aada u haysay si aada warbixin uga siiso waxaad qabatay iyo waxa kuukuu qorseyshan saaad la socotaan wasaaraddu saddex howlood bay qaranka u haysaa hawsha koowaad waxa weeye inay kormeerto islamarkaana ay nidaamiso suuqa isgaadhsiinta hawsha labaadna waa inay kor u qaado adeegsiga technolojiga kasaddexaadna waa inay boosaha ee adeegeedu ay bixiso warbixintii u dambeysay halkan goraha weliba aan guddidan jeedinay waxaa intaa ka dambeysay in uu noo dhamaystirmay heshiiskii caybleku oo maanta keenitaanka xarigga caybleku uu furan yahay cid waliba keeni karto sidoo kalena lasameeyey shirkad afargeesooda saddexda shirkadoodae ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin shirkaddaasoo maamuleysaa kaabayaasha xariga ee isku xira magaalooyinka iyo meelaha muhiimkaa taasi waxay keentay in laga soo bilaabo bishii labaad sideedeedoo heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan xawaarihiisuna kor u kaco shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internet ka waxaa yimid muddadaa laba xarig oo caalamiya oo mid uu leeyahay facebook mid kalena u leeyahay cambeny winoersathe waxa iminka siaan ka warhayno soo socoo iyaguna xarka kale oo aan wasahdadhaan aaminsannahay in somaliland gaar ahaan berber ay noqon doonto xanuun xarkuhu ay kusoo degaan caalamkana aynu wax la qabi doono sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta waxa naoo hirgalay muddadii aan kala maqnayn isku xidhka ama wada hadalka interconnectionka telefoonada laba shirkadood baan ku bilownay somtel iyo telesom baan ku bilownay marka w waxay hirgashay bishii afraad eh, labadeedii ama si kale haddaan u dhigo maalintii ku xigtay maalinto u gubtay suuqaahaen marka maanaan sameyn xaflada yo eh, maaratay

inaanu kor u qaadno waa waxaaahdaan tayada ina kor joogteyno an la socono kl waad la socotaano west bedeshay suuq wsgaarsiint iyo berigii hore dadka waa laga qaadi jiray qiimaha hal dolar baa loo xisaabin jiray imika lakin waxay usameyaan xirmooyin tusaalahaan todoba dolar baad ku shuban ama sadex dolar ama an dolar ama inka badan ama inka yar marka waa muddad ku hadlaysaa markaa qaabka xirmooyinka iyo taa laftigeedan la soconay markaa kalley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi dhinaca tichnolojiyadda kalley waxaanu samaynay xarun hal abuur oo lagu tababaro daayarta somaliland shaqaalaha dowladda uga horeeya sanadkan tegey ilaa saddex boqol oo shaqaala aan ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda oilaa shan boqol oo dad ka baxay jaamacadaha waxaanu samaynay tartan hal <muchas> abuur oo dadka doonayay inay sameeyaan systemyado kale in laga caawiyo walooo ay misaniyad badan lanu hayn anagoo la kaashay ina xafiiska taiwan ay ku leedahay somaliland waxa noo hirgalay in aanu samayno kulan bila ah oan kaga hadlayno sida technolojyga loo horumarinayo waxa isaguna noo qabsoomay shirkii sanadlaha technologyga on doorkan ku saarnay awooda dhinaca amaanka kleed la wada socotaan ewasaaad lhayd baabishiiseaad mar lahagareeyy mar hawshiisu weli way socotaa ma dhamaan way weerka ahaa weerar aad d sopc a ka duulena aga amankaaooda saanayostlateda soo kordhinay adeegyaan xabsidai dowladda u samaynay waxaan imanka gacanta ku haynaa xeer ka hadlaya dembiyada technolodjiga u ka mid yahay been abuurku oo uu ka mid yahay aflagaadada ay ka mid tahay dadka waxaanay baraha bulshada ay ku qorayaan ay dadku dhaleeceynayaan wax jiray waxaan jirinba ay ku qoranayaan taasaa markaa wasaaraddu daraafkoodii hore ay diyaar u tahay inay soo bandhigta maala dhow aanu markaa iyagana gacantan ku haynay an gu talagalnay in eh, laga hortago dhibaatooyinka faraha badan le ka taagan technolojyga si guud iyo gaar ahaan baraha bulshada waxa kamid a dad mobilada loo hagaajinayo ama xog gaari layihin sida sawiro iyo xaba gaara laga qaatay qaar la jabsadaa jira markaa in aynu sameyney xerey marerka qaar kood waa jira in mar tusaaa ofasoo io kale wia technoloyalagu abao eerkn hore gano dow xeer lagu maamulayo technolojyga dolada datd ogtaa aisaa doladu qaabke loo maamulaya sideloomareynaya siday isugu xidmaaan aiisyada doladuukala qaadanayaan datatusaahaan idgo kale ama kaarka aqoonsigu wasaaradda arimaha guduhu yaal wasaaradaha kale u baahan sidee xogta si fudud ay uga qaadanayaan sidee maaratay loo wada shaqeynaya markay noqoto agga technolojyga kaalaftigiisa eerkaana gacantaan ku haynay marka uudambeyntiisna waxaanu gacanta ku haynay oo isna noo dhow xeer ka hadlaya waxaweye waxaa lahahaa electronic transactions ama iyka electronic o dan usaaa dad badanm online wakuiibsada marka una badan local dibadana ah maaa maamulaya tusaaa qofk haduu iibsado imamobil u doono nooc yahay hadii cidiu kahiibsaday ayu keento wixi lacagtkub wa kale maxaa maamulaya xeerka ka mamul gku hana marka si kooban int aynu kal maqnayn mud saogaya waa noo qabsoomay inahaasa noo qabsoomay mudane wasiir adig iyo garbahaaga wasaaraddaada warbixinta dhinac walba taabanayse ee aadana siiseen ee shaqadii qarankaa u hayseena annaguna waxaanu ka gudan doonnaa waajibkayagii qaranka aan u haynay meshii ay lahayd iyo halkii ay lahaydna waanu gaadhsiin doonnaa waxyaabo badan oo dadk ku taagnaana haka waad noga eegtsaalilagaaweydiiyey aadadamd guddiga joogtad golaha guurjida oraan saqa joogtahaya una qaabilsan shaqa weyn hayo bulsada ly waaad hasa shaq weyn wasara adyaarunahay marwalba iaan idila aqnwrbiin waaabaaidil qabano sidoo kalena golaha laftigiisa in technolojiga loga faaiideyo inkastoo tind daqank odayaah هدنا دقن كيم <تصحيح> كده بره بلشيد وجره تعرف <توسكت> تقدر تكعب إن أدب مهسا محمد أحمد عبد الله محمد حذيفي ورك الله أنت في قصة مالية تلفيشن كسي بي إيه هرجيسا